بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته دعوذ يا شقي مها يقدر أنتم مدرن ميل البوجوكتان يسوع البانو دعوة نيسان هل كاني و STN برنامج كنا وبرنامج كبندقة برنامج كمان طرح سي توسي دين كي إيمانا يحرون تين اللباد إما غالي ذا غارسة وحانا قفلان قين دونا أرمها السياسة دك دحتاغن قبل كان وقوي باري غارحان مغالي ذا غارسة هذا با تاني يخلقي قدوميها اسمام ملك غارسة علي بنو قران لغا حيري حفيسك ayaa waxa markii ugu horeysay warbaahinta ka soo hormuuqday gudoomiye ku xigeenka ismaamulka Gaarisa Cabdi Dhaqane oo ka hadlay arimo aad u tiro badan hadaba arimahaasi arimo kale ayaan ka hadli doonaa barnaamijka balse intaan u sii gudagelin barnaamijka waxa martii ula ah Cabdi Isaaq oo kamid ah dhalinyarta u dhaqdhaqaaqda ismaamulka Gaarisa oo si dhow ula socday siyaasadda ka dhex jirtay ismaamulka Gaarisa Cabdi ku soo dhow barnaamijka maxsantay moogey ma sha Allah waxaan leenahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh shacabka dhamaan Gaarisa ilaa caalamka inta ina daawanayso ayna salaamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh en waa sida aad u sheegtay siyaasada ayaantan waxa ay maraysay in la yiri gafanaha inuu step aside inuu naadin xafiiska step aside waxa la yiri tilaba dib uga degmeeshaadi hore en inta si gaarin aan Cabdi Isaaqow bal inoo warbixi siyaasada guud ee ka dhex jirta haatani ismaamulka Gaarisa ha waxa weey marka waan soo wadaay waxaan rabay marka step aside la yiraahdo dhinaca uu istaag marka maxkamad baana tiri in kulli sharci iyo qodobba maartay ay maxkamada lageeyay ama maartay cadaaladda la horgeeyay ayaa lagu yiri marka waxa dhibaato soo baxday shaqaala u shaqeeya countiga oo dawladda u shaqeeyo oo hadafkii maarta loo shaqaaleey garan way oo maarta xafiisyo xirtay maarta yiraahay deputy governor ma iman karo governor kama aha meeshan horta waxaan rabaa inaan u sheego dadka weynaha ku dhaqan Gaarisa ama caalamka dhanba ninka marka la yiraahdo deputy wuxuu deputy ka yahay ninka ka horeeyo hadii uu xanuunsado hadii maral ku yimaado Ilaahay nama tuso hadii aan dhibaato ku timaado inuu isaga haynaa xafiiska xafiiska waa xafiiskii shaqada waa sideedii dawladda waa sidii loo dhaariyay wasiirada waa sidii loo dhaariyay chief of staff waa sidii loo dhaariyay sida martay aan sharciga waa ki marka waxa dhibaato ah aan dad aan cilmi fiican u lahayn maartay in xafiiska ay joogan ama maartay sida lagu soo qoray markoodii hore aan vetina laga qaadin oo laga geeyin assembly aan laga qaadin interview oo aan boardka la horgeeyin ayaa shaqada la siiyay marka shaqaalihi ayaa waxay xirteen xafiisyada dawladda waxaas waa sumcad darro aad weyn waana dad cilmi la'aan oo la qoray dadkaas horta waxaan ku tilmaami lahaa waxaan ku cambaareynayaa inay yihiin dad jahil ah haddii ay u shaqeeyaan qof shakhsi ah shakhsiga gurigii uu leeyahay iyo xaafada iyo maartay reera iyo alaab buu leeyahay loo kala hagaajiyo iyo bakhaar alaab loo kala dhigo laakiin meesha bakhaar kuma yaalo xafiis dadweynaha ku yaala oo lagu mathalaya dadka midada kale odaygii Gaarisada u weynaa waa nin oday ahoo maartay governor aha oo maartay sharci ku haya xafiiska kumuna hayn asaga laftiisa muxuu ahaa qori afki meeshan sharci baa ka jiro nidaam iyo calan baa ka jiro iyo maartay dastuur iyo baarlamaan iyo assembly buu leeyahay Gaarisa oo lagu soo mariyo wax walba sharciyada lagu soo mariyo nidaamkaasu ku degsanaa oo madaxa ugu ahaa marka haddana wax si weyn maahan odayga qorota qaniintay uu iska soo bogsan doonaa hadii Ilaahay waaba sugeynaa anaga wixii hayana Ilaahay baa u baryayna waxaan leenahay Allah u dhib yaray Cabdi Isaaq bal intaan barnaamijku sii gudagelin gudoomiye ku xigeenka ismaamulka Gaarisa shalayto waxa uu la hadlay warbaahinta bal aan yar daawano aan maaratay hadalkiisa maarta aan falanqayn doonaa halkan maanta waxaan isku imaanay ama idaacaddan kulaha ugu yeeray arrimaha baryahanba sheekada ka socota Gaarisa County sidaan ogsoonahay governor heena iyo shaqaale kale oo countyga ka tirsan ayaa dacwo lagu soo oogay marka arrimaha ay ka hayeen maxay kiciyeen sheeka iyo xiisayn fara badan marka shacabka Gaarisa waxaan u sheegayaa Gaarisa County governor heeda waa kii aad soo doorateen governor Cali Buno Qoronaway anigana waxaa way deputy governor ee Gaaris Cabdi Dhaqane Maxamed marka wax oo culays oo jiro malaha governor-ga markii dacwo lagu soo oogay kootiniga waxay dhaheen ama maxkamadda waxay tiraahday governor-gii wax xafiiska tagin marka taas macnaheedu ma aha in shaqadii county-ga istaagto shaqada county-ga way sii soconaysaa sharciga wuxuu tusinayaa governor-ga hadduu xafiiska joogin deputy governor-ga xafiiska shaqada sii wadaa marka aniga iyo dawladda dhisan wasiirada iyo maaragtay shaqadii toos baan u wadi doonaa
dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan bariyahan dambe. Waxaan maqlay cod la soo duubay oo ma aragtay qosibil iyo qosibil iyo qosibil wax iska sheegayeen dadweynaha inay joojiyaan meeshan dagaal ma jiro, dawladda way dhisan tahay, sharciyana lagu maamuli, sharciga lagu maamul lahay dawladdana way dhisan, waa sharci laga shaqeeyay oo mar hore ma aragtay la sameeyey. Marka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada fiiriyaan, annakana waxaa naga go-an insha allahu tacaala inaan shaqadii sidii loogu talagalay aan u wadno aan u qabanno. Marka waxaan ka codsanhayaa dadweynaha Garis inay u duceeyaan gabanaheena iyo wiilasha kale oo ayakana maaragtay dacwada kula jiraan inuu Ilaahay keeska u fududeeyo si dhowna oo mar dhowna uu uga soo dhammaado si foolo xafiiskooda uga soo noqdaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Members of the press, please welcome to Garissa County headquarters, the office of the Deputy Governor, Garissa County. First, let me take this opportunity to thank you guys for coming in a very short notice. I just want to give a statement on what has been going around our county. I think every one of us knows for the past few days what had happened and what has been going through. So welcome. This is a press statement by the Deputy Governor of Garissa County, His Excellency Abdi Dagane, and it's given at the Deputy Governor's office. Following the recent court ruling affecting our governor and some of our colleagues, and the subsequent discussions and comments it has generated, I intend to confirm the commitment of the county government of Garissa to focus on nothing short of service delivery to the people of Garissa County. I have full confidence that the case will be concluded within the shortest time possible. I appeal and urge the residents of Garissa County to join me in continuing to pray for our governor and the other county officials for a speedy conclusion of the case. Until then, there is no leadership vacuum in Garissa County, and the absence of the governor from office does not affect service delivery to the people of Garissa County. Under my leadership and that of the County Executive Committee members and the gallant county workforce, we shall implement the governor's development agenda as provided for in Article 179 of the Constitution and Section 32 of the County Government Act, and also the recent court rulings. We all appreciate the current happening. It is not an isolated phenomenon, and the same befell other counties in the country. The county leadership, therefore, will be guided by the best practices adopted by these counties with the intentions of even doing better. I'm profoundly appealing to the political leadership, both at national level and most importantly at county level, that is the County Assembly of Garissa, to enhance their oversight role and show leadership and practical wisdom required of us by our people in this extremely difficult period. They say anyone can captain the ship when the sea is calm, but it takes grit, pragmatism, and skillful leadership to wade through the rough seas. I also appeal to the national government organs for support and advice in executing
service delivery to the residents of Garissa County. Lastly, peaceful coexistence of our people is never negotiable. And thus urge the residents of Garissa County, that is this great county, to remain calm, carry their own business as usual, and not to be carried by the euphoria of the moment. I appeal to the people and the residents of Garissa that there is no point of hate speech. I've had some audios going around, setting some clans against each other. I want to appeal to the residents of Garissa County that there is no war in Garissa County government. There is no fight. We are all one people, one government. Our governor is the governor elected by the people of Garissa. The deputy governor is the deputy governor elected by the people of Garissa. And there is no conflict of roles. Right? So I'm appealing to the residents of Garissa County to remain calm until the case faced by our boss is heard and determined. And what had Abdi Isaaq wad arkaysay in gudoomiyaha ku xigeenka ismaamulka Garissa and arimuhu ka hadlay? Waxaad ka dhigi kartaa? Aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay hadalkaas, hadal qiimo leh oo maartay nin mas-uul ka soo baxa ayuu ku hadlay. Odayga waa nin sharaf leh. Xafiiskana wuxuu hayaa muddada ninkaas uu maartay ka maqan yahay xilka. Marka inta ay noqon doontana lama yaqaano. Ma maalin bay noqon doontaa, ma bil bay noqon doontaa, ma beri bay noqon doontaa. Marka waxaan dhihi lahaa qolooyinka si xun u hadalaya ee dowladdana ku dhex jiro sharaf ha lagu shaqaysto. Waxaa dowladdan dowladdii ka horreysay shaqaalihii ay qortaa Cali u shaqaynayay intuu Cali gafana ahaa. Dhibaatana kalamuuna kulmin, aflagaadana kalamuuna kulmin. Marka waxaa khasaare ah oo aan shaqaalaha ugu sheegayaa si xaq ah inay ninkan madaxda ah ee sharafta leh ee sidaa haddaba u hadla hadalkiisa wanaagsan yahay. Cali annagoo dhan baana xumaan u qabinba, aniga Cabdiyaba xataa xumaan u qabin. Waa mas-uul Garissa u hayay, waa ninkaa shalay noo talinhayay, xumaan uma qabno oo personal ah. Ma garatay wixii aan isku hayna lagu hardamayo waa un siyaasi maartay dhinacan aan ka wadaya iyo dhinacan haddii ku qancinta dadka la yidhaaha anoo qancinaya shacabka isaga taageersanna Cali inaan tartanno oo aan tartan kaga qaadno ayaan rabnaa. Lama rabno dhibaato, maxkamad lama rabno, maana dirsanin shaqadaas, shaqana kuma lihin, beri baan karnaa. Hadaanu nahay dadka maartay kasoo horjeeda isaga. Ilaahay baan u baryayna inuu Ilaahay u soo dhaweeyo. Ninkan hadda sida wanaagsan u hadlayna in la soo dhaweeyo, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Hadaanu nahay shacabka Garissa. Cabdi Isaaq, gudoomiyaha ku xigeenka ismaamulka Garissa wuxuu ka dhawaajiyay in maaragtay shaqadii halkeeda laga sii wadi doono oo maaragtay shacabka ismaamulka Garissa loo adeegi doono. Moogo waa sidaas, way caddahay in dadweynaha loo shaqeynayo ninkii u shaqeynayo u dhaartay maalinkii lagu dhaarinayay Cali la dhaariyay ninkan hadda hadlayo. Isku xil baa loo dhaariyay, xafiiska gafanaha loo dhaariyay. Kan hadduu maqnaado kan inuu hayo, waa un sidii. Wax dhibaato ama laha. Balse shacabka dad qaar ayaa jira ayaa maaragtay fahamsanin arrimahaasi oo ka dhaadhacsan arrimahan in maaragtay arrimo qoys ay tahay inay arrimo maaragtay siyaasad badan ay ku dhex jirto. Ama kursiga uu sumad lahaa iyo waxaas waa khasaaro, waa jaahilnimo, jahli weeyo, jahligana Allah ka dhaqo ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan Garissa. Waxaan uga digaynaa inay jahligaas iska dhaafaan. Ninkanba waa walaalkeen, waa nin sharaftaas naga mudan. Awalna aan siinay sharafkaas isaga maalinkii doorashada wax lagu qaybsanayaan siinay. Maanta inaan ku qanci weyno waa ila foolxun tahay. Shalay inaan ku dhaha kaalay dhibiti ii noqo. Maantana waa ila maartay foolxun tahay inaan ku dhaho uma qalantid xafiiskayga. Marka ma aha ninka saas dhahayana Cali ma aha saan qabo. Waa dad aan waxba fahmin. Misdhihi karnaa Cabdi Dhaqane, wax badan ayuu ka bedeli karaa intan hadda maaragtay xilka maaragtay hayo. Ha, labada sano waa haddii uu maaragtay ay noqoto inay lix bilood u hayo, lixdaa biloodba haddiiba uu nal shido waa ku filan. Habeen aad mugdi ku jirtaaba haddii nal lagu shido aad wax kala arki oo guriga aad ku jirtay in meesha alaabta kaa taalla iyo waxaad kala arki isagay ku xiran tahay. Hadduu shaqeyn waa inaad sidiisi waqtigaa sheegi. Waa hagaad may kula tahay mudane Cali Bunu qorane iyo Cabdi Dhaqane, waxaad dareemi kartaa maaragtay usbuucyadii hadda Cali Bunu maaragtay laga xiray xafiiska in Cabdi Dhaqane uu maaragtay Facebook page-kiisa uu kusoo qoray in maaragtay loo cado jugleeyay oo maaragtay arrimo noocaas oo kale ah. Cadaadiskaas isaga ah horta waxaa lagala xiriiriyaa isagay ku dhacday arrintaa. Maxaa dhehe waxaa la yidhi waxaad og tahay ma laga hadlaa ma og tahay. Cadaadis hadduu kala kulmay maaragtay booskiisa iyo waxaas isaga maaragtay inoo sheegi oo dhahaya intaasaa la iigu geeyay dhibaatada. Laakiin annagu ma u nisbayn karno nin aanan waxba ku arkin
isagoo hayo maruu nisbeyn karno marka wanaag laga eego balse siyaasadu waa furan tahay ninkan xafiiska hala wareego ha lagu soo dhaweeyo shacabka iyo maartay dhamaan shaqaalaha dawladda ayagoo sacabeynaya oo soo dhawow cabdiow laha soo galo ha loo shaqeeyo shacabka waa hagaag cabdi isaaq ummadan ku dhaqan maanta ismaamulkani Garissa siyaasad ahaan misli karnaa waa dad ma aragta siyaasad ahaan hormaray aad bay u hormareen dadkan waa dad aad iyo aad maarta dadka shacabka marka la eego anagoo fiirinayna siyaasadda hadda ka dhex taagan siyaasadda hadda ka dhex taagan haa wallahi aad bay u hormareen ma sha Allah waxaan la soo koobi karin way hormarkeeda siyaasadda aan la hadlin oo hoosta la iska qandhufanaya socotaa aad bay u fiican tahay tan ma sha Allah ya qandhufa socotaa ninkaana fahmin ma fahmay marka waa la iska qandhufanaya waan waagaag wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka bandhiga oo maanta si toos ah idinkaga imanaya magaalada Garissa waxaan mareynaa bartamaha barnaamijka waxaana sidoo kale maareeyay barnaamijka ka marneen arrimo dhowr ah oo ku saabsan siyaasadda ismaamulkani Garissa ama guud ahaan gobolkan Waqooyi Bari ayaan ku falanqayn doonaa Cabdiow hadaan barnaamijka dib ugu soo laabano bal shacabka magaalada Garissa maanta siyaasadda la taagan yahay maxaad ugu baaqi lahayd waxaan ugu baaqi lahaa deganaanta iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo sidaas ay sharafta badan ay ku wada dhasheen awalba ku wada joogeen inay sidoodii u sii dhujiyaan waa laf dhabar nabadgelyada sax aad bayna u macaan tahay nin walba miraheeda waa cunaya aad baan idin boorinaya waxaan idin leeyahay waad isjeceshiin walaalaatiin dad wanaagsan baa tihiin ilaahay ha idin sharfo sharaf baad leedihiin sidaas ahaada wanaagga ha laga shaqeeyo ninkan ninka bedelayna awalba ku xigeen buu ahaa isagaa bedeli lahaa ha la soo dhaweeyey kana sidaan shalay u soo dhaweeyna calayba waan soo dhaweeyna anagoo dhan marka ninkii ku qanci waayo markaas baa laga hadlay nimaan waxba xafiis soo qaadanin ama xafiis soo gelin ama meetingba qabanin sidee macnaha ninkan waa xor mideeda kale hadduu soo galo xafiiska waardiyuhu rabu keensan karaa oo departmentku rabu ka soo qaadan karaa meeshuu doono wax ka bedelan karaa siduu u qanca inuu dadka u shaqeeyo hadday bil noqoto iyo bariba sidaan kuu sheegay awalba waa sida ayada waa hagaag waxaa jiran aan Cabdi Isaaq barnaamijka dan maar dib ugu sii laabano shaqaale ka mid ah maarta dawladda ismaamulkani Garissa oo markii lagu dhawaaqay in Cabdi dhaqane oo maarta xilka xafiiska la wareego oo maarta xafiisii xireen oo maarta fowdo kiciyeen kuwaas maxaa u sheegi lahayd waa shaqaalaha nidaamkii shaqaalaha lagu qoray loo soo marin markoodii hore qoraxda meeshii ka soo dhacdana loo sheegay meeshii ka soo baxdana loo sheegay meeshii u dhacdana loo sheegay waxaan u sheegaynaa shaqaalahaas ayaga inay shaqsi inay keenin meeshii Garissa aad ku joogtaan sharafka Garissa aad ku joogtaan countygan aad ku joogtaan sumcadda iyo calanka eelada ku soo warantaad ku joogtaan kuma joogtaan qof uma joogtaan qof walaalii qofkii idin imaado haddii inaad soo dhaweysaan oo martida sharafteedii aad siisaan baad leedihiin malihiin wax intaa ka badan waa khald waa hagaag Cabdi Isaaq xilli kasta oo doorasho ay dhacdo mise siyaasadda ee maaragtay gobolkani Waqooyi Bari mararka ugu hore waxaan noo imaadaan maaragtay xildhibaanadii dhammaan MCA-yadii senatarada uu maraba oo isla socdaan sanad kadibna way kala tafaariqaan waxaa sababaha ay kula tahay waxa ugu wacan waxaa la yiri muxuu ahaa horta waxaan waa siyaasad iyo kursi iyo anaa ku maamulay iyo anaa ka awood badan dadka waxaa way xoolo uma dhexeeyaan balse maamulka iyo nidaamka maartay ku qanacsanaanta maartay kasbashada dadweynaha lagu kala tagay haddii MCA-ga qaayay karaan ka soo qaad moogow aniga adigaana dadweynihiisu uu shaqeeyo shacabka dhibaatada Garissa maartay haddii biyo lagu soo fakiyo inta kan meel walba istaaga baarlamaanka ka hadlo idaacadaha taga joornaalada qoro nin waajibkiisa guto waa lalama simi karaa nin shalay uu la socdo shaqadiisa gabay oo iska hurday baarlamaanka dhexdiisa marka ninkii soo jooda waa soo joodaa sidoo dadka ugu shaqeeyaan loo wadi marka kala tagsanaanta aad u fiican dawladda shacabku waxa u fiican inay kala tagsan yihiin oo nin walba gaarkiisa u imaado in siyaasiinta ay kala tagaan kala tagaan u fiican ha nin walba kala tagaan wixii iswatay ma jiraan hadda misli karnaa ismaamulka Garissa waxa ka jira waa maaragtay aad u fiican tahay meel fiican bay maraysa xildhibaanadi senatarradi MP waxa nin walba gaarkiisa ha oo isla shaqeynaya ma jiro nin walba waxa uu ciisantiisa ceel geysa ha tiis asaga dhowran ha siyaasad ahaan iyo wax qabad ahaan arrimahaasi say ku leeyihiin arrimahaas waa waji qabiil marka wax la raadsay wax qabad ahaan wax shaqo kula maaha aan isqabsanna inta aan wax u doonin haddaad maqashid waa wax adi yare jahilnimo ku salaysan oo qabaail iyo waxaas wax lagu qaybsadaa haddii inaan si falanqeeyo ma rabo oo aan gudaha u sii galo waayo qabaailada waxa lagu dhahayaa niyo maxaa noogu xadgudubtay shalay markaa telefishinka fadhiday marka waxa waa wax qabaail oo macno lahayn laakiin marka ay xafiiska la qabsado danta ay imaanayso danta marka waa lagu kala tagsan yahay ninna dantii daacad buu yahay ninna dantii tu shakhsiyad buu ku dhex wataa marka suuragal maaha in la iswato sidii shalal isku watay waa hagaag wali waxaan guda jirnaa barnaamijkii bandhiga Cabdi Isaaq haa xali buluu maxaad ugu baaqi lahayd oo haatan ilaa haysto oo la dhahay maaragtay xafiiska
حفيز إنه هاي شرعي بكرسي إنه هاي واحد بعتها ونوجي سنين مالها إسق وح كل عينه وحن أنا قدر سنين معها مركا بري بان كان هاي وح هايو الله أقول باقر ده ينكاس ها أنت صار أقول باقر يعني. دومي كحجين كإسمام ملك جارسة أها تنحل كهايو ولو إسكجران قشقشات وحد وشيلات. وسوى نفس إنه شعب كيس أقول شقي وعدالة ده ها تاريخ ذاك حسي دونتي عبد دغنو حفيز كوكاس عن كله. وهجك أد يوم ما سنت عبد ساق. Thank you so much. وهاك داوري وحن سوغرني جنتي إيجابي برنامج كبندقة وحمانت ستوسي دين كيجي مناي مقالة غارسة وحن إذا سعسيني أنيقو محمد موغي أسكر انتان كل مدونو برنامج كان مدلا مدى وحن إذن كيجي السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.